بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدنيال يا مروين دعلد ادونك ميل ولبا اد كجوغتان كوسو دواد ورباهينتا كوبهاوداي ساوثرن ميديا كوبريشن يا تيم كجوغتا قلوس او سيتو سايدي كغا سو ورميسا غوبلكا كيلكيس ودنكا غريغا هدي ان اسويني معنيد وحا وهي ان ان انغونا سفر ان كجيرني سوودال دين او هبين يا مالين barbarrada day jireen indhaha de laba seexanayeen meesha marka sidaasi daraadeed soo dhawaada walaalyaal aad baan u nabad qabnaa waxaan rabnaa inaan maarkaysay kaliya sheekaysano warar aad u badan oo macnihi jira ma jiro laakiin waxaan ka sheekaysan doonaa siyaasadda meesha ay marayso xagga iyo dhusamareeb annagoo ku bilaabayna xaaladda caafimaad ee madaxweyne Mukhtar Robow Cali Abu Mansuur madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland sida weyn loogu xadgudbay kaasoo magaalada Muqdisho in ka badan 20 bilood ku afduuban aan dhig karnaa ee labada kanbani ee saldheer iyo salbalaar heshiis ay heshiyeen si ummadda Mainland aysan u noqon hoggaamin kara aysan u dooran ay u xidheen aan ognahay 13kii December 13kii DC December November ee sanad Maxamed inta safar isaga iyo dadka ka qorayaan ma waxaan qoraa la wadaa ku jira okay adiya 13kii December 2018 Maxamed Ibrahim wadaniga u baaqay ruuxan dhaykaalay oo inta safar isaga dadka ku arkaan bas maanu sheegina maxaa adiga kugu baan buu yirinay oo qoraal ma wada marka isku soo wada duub walaalayaal kaaso macnihii la afduubay 20 bilood ka hor magaalada Baydhabo oo aad ogtihiin kaaraha Ethiopia in loo adeegsaday hadaba caafimaadkiisa aad buu wanaagsan yahay arrimo kale oo jirana waan ognahay laakiin sida aad wax u ogtahay oo dhan looma wada sheego Soomaalidu waxay tiraahdaa umul iyo dhaqtarba siday wax u ogyihiin wax uma sheegaan siyaasadana waxyaabo waxa jira in la sheego mudan iyo waxyaabo marka ay dhamaadaan kaliya macni wanaagsan in gadaal laga sheego maadaama ay sida tahay ummadiisi maadaama aanahay hoggaamiyaha dulman iyo annaga oo wada xiranba madaxweynuhu waa caafimaad qabaa wax dhibana ma qabo markaysay boqolkiiba boqol ayayna hawshiisu tahay biidnillaahi baari
inta aan ka warqabno oo ma arkayse aan isha ku hayno. Waxaan u gudbaynaa marka ugu horreysa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo gobolka Bay ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Maylan. Waxay ahayd markaan joognay Zagreb mise caasimadda Montenegro. Waxaan kaga hadalnay December, yes. Waxaan kaga hadalnay markii aan ku sugnayn aan ku sii socnay Greek hadda aan joogno Brogrice, caasimadda Montenegro ayay ahayd markii dhawaaqii macnii naxdinta lahaa, macnii in la kufsado qof bini aadan ah, in la kufsado macnii nin rag ah, in la kufsado gabadh macnii aan aad uga qaylinay. Arrintaasoo wadamada macnii maanta horumarayna dembiyo waaweynka ah, ilaahay xaggiisana dembiyo culus ah. Marka sidaasi daraaddeed bannaanbixii dhacay magaalada Baydhabo ay ku taageereen dadka fasahaadka kuwii waday iyo kuwa wadi doona in laga hor yimaado shareecada Islaamka la ilaaliyo, dhaqanka suuban ee reer Maylan ay iska lahayd lagu yaqiinay la ilaaliyo, qoliyaha gacantoogaalaysiga wada ee tuugada ah ee ma arkaysa Ilaahay iyo Rasuulkiisii ka fudhay in ay ka hor yimaadaan ummadda Maylan, boqolkiiba boqol taageerada ay muujiyeen shacab walaa ma arkaysa siyaasi walaa ma arkaysa macnihii rag iyo dumar, saqiir iyo kabiid, arrinkaas anagu waana taageeraynaa. Dunida waxyaabaha waxaa jira waxyaaba aan la isugu iman. Hadda meesha aan fadhiyo aan ka hadlayo waa goob ma arkaysa macnihii aan degannahay, laakiin dacalka waxaa igu haya dad Kristan oo hadda ma arkaysa inta fadhiyaa jira oo ma arkaysa macnihii diintooda caabudaayo oo saliib ku xiran. Waxaan la isku mashquulin weeye. Marka sidaasi daraaddeed waxaanu boorinaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, waan idiin hambalyaynaynaa, waan idiin bogaadinaynaa. Adduunka la yskuma darsana qofka cirdigiisii, sharafkiisii, iyo dadnimadiisii, iyo diintiisii, iyo dhaqankiisii waa inuu ilaalsadaa. Marka corona ayaa jira, albaabka noo fur maxamedow. Okay, thank you very much. Waxaa la yidhi corona ayaa xoogoo jira, xoogoo albaabada in la xirxiramo wanaagsana, sidaas la leeyahay macnii albergadan hadda aan anagu degannahay. Marka waana taageersanaa in caafimaadkeena ma arkayse macnii tashi nala siiyo, albaabada nafur. Marka isku soo wadadu adduunka diintaada macnii wax laga sheekaysta maan, dhaqankaaga wax macnii si gooni ah macnii aad u qariso kaagi middadow aad bannaanka soo saarto ma qorna. Hadda qofka ilaah ilaahay waa nin qof gaala oo ma arkaysa diinta kristanka haysta, waa annagana muslim baa nahay. Marka reer Baydhabo iyo reer Maylan abka ab taariikhda waxaa lagu yaqaanaa dad diinta loo soo doonan jiray, dad dhaqan suuban, dad ma arkaysa macnihii waxyaabaha soomaalida kale ee ku dhaqanta weliba dadka maxaaga ah ka faani jiray, oo macnihii dibadaha nimankan ma arkaysa naasaha la baxay ee candhasaabka intay qaateen ama kayshaliga xabadka cusleeya Maylan laguma arkin. Marka sidaasi daraaddeed waxaan waa wasaq la soo tuuray in la iska siibo oo macnihii gacan bira la isaga qabtana waanu taageeraynaa. Dadkii taageerayna macnihii waan taageeraynaa. Kufsiga ayaan ka hadlaynaa marka. Rag ayaad ka hadlaysaan. Dal aan soo marnay oo ka mid ahaan jiray former Yugoslavia, Yugoslaviyadii hore, oo haddana aan mari doonno, oo biograaf aan ka diyaarinayna, haddana aan ka diyaarin doonno qaybo noo dhiman, waxaa ka mamnuuca kufsi xagga dhig. Waxaa ka mamnuuca naag inay dhilaysato oo macnihi meel ay dhilanima la soo istaagto waa mamnuuc. In la kufsado haweeney ama in nin raga la kufsado iskaba dhaaf. Adduunka markaa soconaysid shuruucda waa la akhriyaa wadamada. Waddankan Montenegro oo caasimadiisu ay tahay Brogrice ama sidaad doontid u akhriya, qofba si buu akhriya. Markii aan joognay waana soo tabinay in uu ka mamnuuc yahay ma arkayse. Marka sidee loo qaadan karaa haddii wadamadii gaalada ahaa qayb ka mid ah macnii dhilanimo dumar inay dhilaysato mamnuuc uu ka yahay kufsi dumar iskaba dhaaf, iyo mid macnihii rageed maxaad u malaysaa marka annagoo muslima? Marka qodobkaasi waan isla fahmnay, waanu taageeraynaa. Walaalayaal, ku dheeraan mayno live-ka maadaama safar aynu nahay oo wadamo badanna aan u socono, saacada kadib aan dhaqaaqi rabno. Howlo badan ay na sugayaan, dhuusamareen baan eegi doonaa, dhuusamareen.
daraad waxaan idiin sheegnay axmed madoobe iyo ninka la yidhaahdo deni oo iyagu isku qabiila iyo farmaajo oo saldheer isla ah in shirkii dhuusamareeb oo hadda axmed farmaajo iyo atabaacdiisu ay joogaan ay diideen inay kasoo qayb galaan, laakiin farmaajana cadaadis baa la soo saaray. Hadalkii baarlamaanka uu ka sheegay go-aanka baarlamaanka iskale doorashada uu yidhi waa laga daba yimaaday. Axmed madoobe iyo deni iyaguna koodii waa laga daba yimaaday. Adduunyada waxay tiri, farmaajo, adiga iyo mucaaradkaagu waxaad isla ogoshihiin noo keena, ama doorasho dad ban aada, ama doorasho ma arkaysa waxaad aadaan one man one vote, ama horta ku darsasho waan diidnay, haddii ku darsasho ay tahayna idinkoo heshiisa noo keena waqad, sidaasaan ku heshiinayna dhah. Okay, maxamed cabdillaahi farmaajo rabitaankiisi ku darsashada ahaa wuxuu rabay inuu u maro one man one vote, uu yiraahdo annagu dimuqraadi baan nahay, beesha caalamkaay one man one vote ayaan qaadanay, waan codaynay gunwadayaal intuu xeryaha ka soo ururiyo, wuxuu rabay inuu sidaasaa laygu doortay uu yiraahdo. Waa macnihi ku darsasho dadbanayahay oo caalamka, caalamkiina waxay yidhaahdeen saaxiib saaxiibbadaadu waa inay ka raalli ahaadaan. Axmed madoobe iyo deni idinkuna ma diidi kadhaan in aad tagtaan dhuusamareeb, waxaana lagu wadaa maalinta berri oo sabti ah in ay ka degaan dhuusamareeb. Taana macnihi soomaalinimo iyo is-ogol ma ahane, macnihi cadaadis la saaray wey. Walaalayaal, isku soo wada duub marka, mayga maxaa u danqa, heestii baan qaadaynaa. Waxay tiri gabadhii, duur rujaal gaboobiyo aniguna dantaydi, hadduu rujaal gaboobay anigu hadduu waayeel gaboobay aniga dantaydi aawo marka, ani inaan dantaydi fiirsada soo maa, maxaa dana ugu jira. Haddaba maygu waxa weeye laba dhaban ayuu ku jiraa, waxa loo yaqaano laba dhaban ayuu ku jiraa. Sidee buu laba dhaban ugu jiraa? Wuxuu laba dhaban ugu jiraa awal waxaa la yidhi garowe 1 iyo garowe 2 iyo garowe 3 ayaa la idin qabanayaa markii Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaa iyo waqtiyadii Xasan Sheekhba. Mayga miyaa madaxweynaha? Waa maya. Meesha lagu shiraayo saldheer baa iska lahay. Hoggaankana markaasi macnihii madaxweynenimada salballaar baa ahayd, ra-iisul wasaarenimadana saldheer baa qaadatay. Haddana waa lagu kala wareejiyey keliya, macnihii saldheer baa madaxweyne ku ah, meeshii shirka lagu qabanayana waa goobta salballaar. Markaasaa wiilka reer macnihii galguduudka wuxuu kuu sheegayaa maanta lafta gareen waa nin xun, dhegaysaade annaga gudeena waa nin xun, waa nin ma arkaysa kursiga walaalkiisa dhiigle uu ku fadhiistay, waan ognahay, laakiin wuxuu kuu sheegay isaga wuxuu rabaa inuu ku mariyo, lafta gareen waa nin xun, qoorqoorna waa nin wanaagsan, farmaajana waa nin xun, inuu adigu kaa gado adiguna aa u sacbisid buu doonayaa. Fahamkeenna haddaynu nahay ummadda maylan, inta ka dhimana waa intaas. Haddii intaas aan fahmno waan dhaqaaqi karayna. Macnihii annaga gudeena markaan ishaysanno in aan maxkamad gooni aan leenahay, maxkamad isqaban karta haddaynu nahay ummadda maylan, si lamid a sida saldheer iyo salballaar ay u leeyihiin beelahooda guud hal oday oo laga amar qaato, talada ugu dambaysa macnihii la gooya dagaal gala haduu la galaayo isdifaaca dhaafa sidaa iyo si lamid ah, annagu waa inaan isxukumi karnaa, waa inaan iswar maqli karnaa. Koritaankeena miskaxda fahamka siyaasadda qadiyadeena iyo dadnimadeena intaasaa ka dhiman. Intaasi inta la gaarayana guul ma gaari karno, oo mar walba marka aan soo dhoweyno dhaadhaabta culus markaan damacno inaan ka barmoosno waa lasu keenjabinaya ama waa nala jabinaya. Taa macnadu marka waxay tahay wiilka salballaar wuxuu doonayaa adiga oo maylana gabadhaasi ama wiilkaasi maylana inuu kuu yimaado baydhabo uu ku cadaysto, maylan uu ku cadaysto, weliba maylan ma jirta inuu ku yiraahdo oo maanta dunida meel walba laga aqoonsan yahay uu ku yiraahdo ma arkaysa macnihii koonfur galbeed baa la yahay, annaguna aan u naqaano koonfur galbeed inay dhilla tahay, magacaasna annaga dhilla aynan shaqo ku lahayn, ummadda maylan ummad nadiif ay tahay, wuxuu rabaa inuu ku dhaho annaga dhulka waa isla leenahay. Abdacsiis lafta gareen nin la keensaday weeye, nin wanaagsan ma ahan, waa la keensaday waa sax, laakiin qoorqoor macnihii waa nin wanaagsan qoorqoor u sacbi
عبد العزيز ديد انه كله ودونه عبد العزيز انغو هدان ديدينا اسكينان وديدينا لكن نم اجنبي دول كان اسبار دغنايه صدنكي اوو دنبيي ايلاي ورق ولك دل يا دح يا كفسي وخي لا اوغيا سغاشميهدي تي دحداي انان كان يالو ان كا اخرسنا ما ان انان او قوسلنا ما ان ان جانيس ان سينا ما انان داقه قفرنا ما مركا ولاليال مرول بماشا مركا وحا كو دكرن قوليها لا يرادو هير مايلاند او مرنا لا يري غرو 1 غرو 2 غرو 3 ما انتن لليهي معني دو سمريب 1 دو سمريب 2 دو سمريب 3 هذيك مركا ما حا كو دنا مايو ها waxaan taaganahay marka haduu rujaal gaboobiyo anigu la dantayni maxaa adiga ku dana waad aragtay odayxaad maanta uu hadlay odayxaad macni oday afayaanka odayaasha dhaqanka beesha salbalaar ayuu qaatay illa etiopiyanki uu taagayay iyaga isgadgadinayay shalay etiopiya markay joogtay bambatuurki ayuu ka mid ahaa ha macni ku jeendalaha bambooyinka ku tuuri jiray dawladda abdullahi yusuf waha oo ciyaalka macni dabka ku shubi jiray odayxaad iyo atabaadiisu ما فهمي سيو محمد اولي ديريه او اسو شبيلادوس شيغان جيري شبيلادوس شاب اسو كواي ماركيس نفتك كيسيبت او معني ملك بو ييماتي ماركي دبنا ميكيسي لو قاداي عداده واد اوكتين ماركا سداسي دراده ولا ريال فهم كقالو وي معني ما انت وهر لين شلي سدحدي سنه اي بركا ابا كو دواد 4 تي سنه ما عرفتين اودي حيف او دواقه ما عرفتين دولتدا اسو كسو هرجيده ما عرفتين doorash isagoo ka hadlayay maaragteen inta uu raisul wasaare qeyre macni maasha fadhiyay habeenkii raisul wasaare qeyre macni subaxii laga tuuray maalintii meel aflabadii daan buu yeeray meel la qabtay la way kaarkan kaar lagu shaqeysto waa meel walba macni idaacada waa laga soo daayay ma yeelin ma ogolaayn dastuur laba mar sharci laba mar waa yahay oday Soomaaliyeed hadda tahay madaxweyne muxtar roobo oo cali abu mansuur markii magaalada baydhabo lagu qafaashay taangiga etiopiyaanka loo adeegsaday ninka ciidamada u ray magaalada baydhabo uu yahay kan aad adigu doodaysay raisul wasaare xasan cali qeyre raisul wasaare hore uu ahaa oo macnihi intaan oo dhibaato ah loo geystay ummada maylan saraakiishada lala dagaalamay ciidamada darajooyinka loo diiday guutooyinkan la soo raray lagu dhibaateynayo dhaca kufsiga boobka iska daba wareega walowayntii ka dhacday shuurta maxkamadda loo diray gudoomiye maxamed sidow geesiga maylan inay soo garbadduubto sidii madaxweyne muxtar roobo oo kale 13-kii Deseembar ciidamadii laga dibiishiga tagay oo ma arkaysay saadaq joon uu hoggaaminayay ninkii intaasoo dhibaatood geystay ninkii general Tima Cabdixilka ka qaaday isagoo leega iyo aqbar weyn dhulkan isku furi raba macnihi maxaad u dhiiweyday waddanka jiha qaldan bay ku socotaa dawladda waa in waqtigeedu doorashada lagu qabta why not macad u dhiiweyday haddaad oday Soomaaliyeed oo macnihi ilaa Soomaaliyeed markaa tiraadid waa may iyo maxaa magacaasaad qaadan kartaa dad baa hadda waxay yiraahdeen abwaan Soomaaliyeed weeye wiil qaran weeye lama gaarin gabar qaran weeye marwa qaran weeye qaran waxaa la yiraahdaa qarannimadu inaan barana u baahna waa inaan qalin iyo buug intaan soo qaadano waayo gelay hubaysan baan badan ما بران با معني دولت نيمو ما اينا بران وا ان اسكول نا لغييا حتى انو نهي معني 20 الى 30 مليون اي سوماليدا او 160 الى 100 سوماليدا اي مايغا وا ان لغييا وا ما حي قرنيمو ايغادا مسول قرن وحا نكون كر ابوان قرن وحا نكون كر قفكا ماركا دلكاسي لوقلها كجيرا لبدا او فهمي كرو اومدا او هور استاغاينا او قنعين كرو معني او كولا هادلي كرو تصالي wadamada hadda aan joogno tusaale Canada qofka ugu yaraan waa inuu yaqaan luqadda oo masuulka noqonayo xildhibaanka noqonayo ama macnihi Canadian figure noqonayo tusaale ninka Canadianka waa inuu garanayaa masuuliyad baduu qaadayo macnihi luqadda Ingiriisiga iyo luqadda Faransiisiga sidoo kale wadanka Switzerland oo 4 luqadood looga hadlo oo la yiraahdo Rete Romanish oo luqadda ugu yar ah oo macnihi tuulooyin iyo gobol yar wax ka dega oo ku yeela wadanka Swisska Rete Romanish, Francis, Italiani iyo German ugu yaraan ninka macnihi galaaya macnihi baarlamaanka ama ma arkaysay macnihi masuul qaran ee wadanka Swiss la dhigi karo waa inuu laba luqadood yaqaan xafiis markuu fariisanaayo ugu yaraan sidoo kale qofka Soomaaliga ee sheegan kara abwaan dhameystiran baanahay abwaan Soomaaliyeed baanahay waa inuu sidii Sahal Macalin Ciise oo kale abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo kale labadaba waa inuu sameyn karaa waa inuu kala shubi karaa
هذي كله أبوان دمايستران ما وحنا نقول يا أبوان خاف أو صومالي يدوا أربحين تاسولي أبوان خاف أو صومالي أما سكر الأبدان نقول خاف أو في غريس أبوان بات أو صومالي أبوان خافن أبوين أو صومالي يدوا نقول مروق قرن بالقولية وحنا نقول كده مرك أي ماي أي محا أي تقارنو أي الله ذي كره مروق قرن كصومالي هذي هل دين عقلية أي تقارنو ما عقلية أي تقارنو ما عقلية أي تقارنو وحين نقول إيسا مروء بط قرن صومالية بين نقول إيسا مروء بط قرن هافوي مركز سيدا سيدا رأدي وحان أبا هن ماي مركا إن أن فهمنو وضيق لقنك صومالية فنانك قرنك صومالية إن أن برنان أبا هن قفك أمد أود حين كرا مدح وينها نفس دي سواء إن أو يهين مت ميلة إيه محاجة بكوها لك وإن لحنا إيه شنط الصومالي ده أمد وحصو صارك له وإن أمركو هر استاغو وكلها لك اللو قد ضلك مايقا هذي قليها محاجة وهر استاغنا وإن كلها لك اللو قد محاجة This is the president, the head of state مدح وينها دل كاسا لدي كرا وسيرك دل كاسا لدي كرا رئيس الوسارة دل كاسا لدي كرا قدوميها بارلمان كاسا لدي كرا هدبا حمدبان ماذا مايقا كسو جيدا شروضه مسؤول كقرن ويسو بحيان ما أنت وحا مسؤول قرن حل دبانة ده مايقا يوسيرة ده مايقا يقدوميها بارلمان كليا أيها مسؤول قرن قرن صومالية ده مقشو أرد ما يستيران وحاوي انت مايقا كسو كشيوان سلطان أولا يوام حي مسؤول كمايقا كسو قلي ميكروفن كمركو قبصدو أو أمد ده صومالية أو لحد لايو لبدا قومي دوت ككوبان وحوكو هاد ليا مرنا ماي مرنا وحوكو هذا يا محا لا بده بوقن عناية سيدا سيدا رادي إيجان ده كرنا هل ديوان هذا يوسير هذا ما يجا تبر دري هبا إسكه يسو إيجان ده كرنا دنك وضن يده يقرن ماذا إيجا إيه سوبيه هذا إيجا لقول دي باتي لكن قوة كله ومعني مراك لكي مادي ومسؤول بط أو قرن صومالي دوا ومسؤول هاف أوه شروطه قرن لماذا ما يستسوي بعيد وانا إن قفل بكاتيجوريكي سلوه قرى هدي فيري هدي أرضي واسكول دكتور وكبر الله فصل ككوبا شنجر لقيه لبا سدحات أفراد فوم 1 2 3 4 إلا إيه جامعات باتشل إلا إيه بي اتش بي هولدر وقال إيه أرضي انتو دكسيه سدح سرار دكتاي باتشلر كليه دكتاي إساق إيه كي بي اتش دي هولدر كاها ما يسكمي با معني نيكي بي اتش دي ده كوبات كبير لابي إلا إيه جامع عدا معني باتل قد بي أو تغي معني بي اتش دي تغي إسكمي بيه نغانا ياند طورا نيكا دياريي يديك ماركا يسمعني باتلر قاتل ما يه أدونك كاتيجوري با لغو شقايا كاتيجوري أيها لغو شقايا شقالا حتى الدوني ده معني إن أدير سيغان إيو وإلا تها إيو إي قلي إيو قبيالد إيو واحد صومالي كسعود أولا بدا كمبني سلدير يسل بلار أي سماين إيان تير يكون سقال بقل محنك يقلي دان هو بيسالي وقرن نمدى صومالي أبو يقبايق إيه سنانتان قليسي حق إيلي أدونك وحالوش قيا محاد برطي وان سوى داتي إيه أف صومالي مش قي نيسو ور محاد سوى برطي وحبان سوى برطي نتص كاتيجوري قاعد إسلام ماددي معني اتصبرتي قف كل مئة كل صبرتي هذا نوع على فيرنا يا إمي صب بندو أيار نير ده يقف كان إسكو درجة تينا دهو لكن بندوين كي امتحان كي قدم بيا أكو باصلي سيدا سنة مشاكل لو لو معني تذكر لو كلا قيمة يا سيدا سنة كراسة لو كلا قيمة يا ورأدونك محاطك عن طران طراطي كفتي نحلي محاطك أول مس سيدا إذا أكل جاهل أطع سيدا هذا الإنجليز أكل أما سيدا أنك أكل مية جاهل أطع وهي جاهل هذا تام حاط قرن لا جاهل لماذا وعلى وقفك جايلة دوية هي إنه قرتال الدولية متكبر جاهل متكبرة وحوام برتو وحنا مجارو وحال الدولية قراء أنا يقول سيدة آذن إنجريس أوكرة أيان مادي يا علمي يا ديني لو هذا بجاهل أنا قاعد بناك سو استاك جاهل لماذا سان لا يعيد وين ده شيء جاهل لماذا ما أقولي الدنيا ما شقيس سداس marka ugu dambeeya umada Soomaaliyeed hadda u sheegto macnihiisu waa daadsay balaayaan ahay hadda u sheegto barikasa dadba waxaan ahay marka sheegto waxa taayuba soo baxaysa barikasa dadba waxa la arkaya adoo sheegtay BHB
oo sheegtay inaad high tech ka shaqeynaysid xafiis aad fadhiisid oo macnihii tay aad xidhanta ama gabar ku shukaanso ama umadda been u sheeg been guur laandheernimadii been tahay beri ka saa dambe ceebna maahane haddana shaqo yaa lagu arkin adoo dhulka xaaqaya dhul xaaqidda ceeb maaha waan xaqaya anigu haddaan ma arkaysay macnihii shaqo shaqo waa shaqo xalaal hadday tahay laakiin waxaan ula jeedaa sheegashadaada aqoonta aad sheeganayso oo ummadda aad ku maraysid iyo kategorigaaga oo macnihii runta ah yaysan isdhaafin turaanturoota haddii kale turaanturootay kuftay dhacday maxaa taqaan wey sida aadan ingiriis oo kalea turaanturoonaysa marka oo jaayira laakiin qiro aadan ingiriis wuxuu ku roon yahay uu qiranaya jaahil baan ahay waxba ma aqaan aqoon malihi anigu ma arkaysa meeshii laygu aadiyaan ku aadanahay dabaal baan ahay aniga luuqadaydu meeshaasay maraysa inaanan been sheegaynin waxaa daliil u ah day bidaar baan leeyahay kuwa bidaarta leh oo hadda baarlamaanka ku jira iyo siyaasiinta ah intay bidaarta iska furaan badanaa sooma hor istaagaan dadka ogow nin koofiyad ku cayuuqay markuu ma arkaysa ummadda hor istaagaayo mas-uul ka been badan ma jiro marba haddaad aragto nin bidaar leh oo koofiyad leh beswa waa u dhammaatay beswa because beenta wuxuu ka bilaabay garoonkiisu ka bilaabay shaati guduud international airport uu ka bilaabay nin macnihii bidaartiisi ka been sheegay adiga macnihii been makuu sheegaayo miya adiga maku lu goynaayo miya waxaan ula jeedaa nimankaasi macnihii waxaan ula jeedaa nimankaasi bidaarta macnihii ee koofiyadda ku cayuuqi gelinaya beenta horta meeshay ka bilaabeen waad aragtay haddaan si kale u dhignana aniga runtaan sheegaayo beenta dhaaf aadano oo nimanka cabshir culow niman aniga fiiriya aniga koofiyad haddaan xidho iskaygaan u xidhanaya mas-uul kalena ma ayo qoyskaygii iyo laakiin haddaan ummad soo hor istaagayo oo macnihii aan dhahayo ama gabar aan shukaansanayo bidaar mali haddaan dhaha koofiyadaan soo xidhay gabar ma qiyaana mise ma qiyaana anoo macnihii ilig dhacsan ama ilka la-aana haddii macnihii aan rabo gabar inaan shukaansado shacabka macnihii suldadooda iskaba dhaf aan qiyaano haddaan ilka beena soo gashada gabaran inaan ilka leeyahay lay moodo haddii ma arkaysa macnihii anoo caata ah anoo caata ah haddii intaan barkimo iyo isbuuyooyin dabada aan isaga buuxiyo iyo caloosha hadhowdiina ma arkaysa sidii malay aan surxanay ka waran marka walaalayaa war iyo dhammaantii waa soo gabagabaynaynaa biidni illahi baari macnihii meel safara buuqna waan joognaa dhuusama reeb waxba kama soo baxayaan farmaajo cadaadisaa la saaray qolyaha kalena cadaadisaa la saaray international communityga waxaa la yidhi raaca wax idinka heshiis aad ku tihiin la imaada axmed madoobe iyo deni maalinta biriya ayay baydhabo dhuusama reeb inay ka degaan ay tahay qolyaha kalena sidoo kale marka insha allahu tacaala waa magaalada kilkis ee xuduudda efsoni waddanka greega insha allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor intaan ku kulmi doonno saanqaadka dunida southern media cooperation ayaad la socoteen dalka greega waxaanu isku arki doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo waddan kale waxaanu jecelnahay inaan atenis aan gaarno caasimadda balse laakiin inaysan noo suuragelin baa macquul ah oo aan jasiiradaha ee dalka greega ah macnihi aan howlo u tagno aan biografiya kasoo diyaarino haddii atenis aan isku arki weynana jasiiradaha ayaan isku arki doonaa waxaanu jeclaan lahayn in aan soomaali badan la kulanno waanu jeclayn oo atenis soomaali badan baa joogta annagu inkastoo may aan nahay haddana cunsuriyad naguma jirto maygi iyo maxaagaba waan raadinaa inta aan soconay waddamada slovakia markii aan tagnay caasimadeeda britslava iyo gobolladaba soomaali baan ka raadinay waa ka weynay xataa madow waan ka weynay waxaanu tagnay jamhuuriyadda jek ee waxaan dhihi lahaa ahaa jamhuuriyadda jek ee caasimadeedu ay tahay bragua ama braha soomaali baan ka raadinay madow baan ka raadinay gabar muslim ah oo xijaaban iyo ninkeeda oo wada socda ayaan waddada ku aragnay iyagoo weliba carab bay ahaayeen oo nagu soo booday qalbigeennaa qaboobay waaba weynayba masaajid iyo ma arkaysa dad madow iyo soomaali intaba waa ka weynay anigu waxaan dhihi jiray soomaalida meel walbay joogaan ahway macnihii waddamadan haddana waa ka soo baxnay markii aan imaanay croatia ka hor waxaan tagnay boland xaruntii hore ee gaashaanbuurta warso boland ayaan tagnay boland markaan tagnay madow oo dhan aan ka weynay soomaali iskaba dhaaf
هذا مسلم واحد مسلم قليل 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 مساجد وكويني ماركي سادنا مركي أنا ما أنا وضن كان كرواتيا عاصمة دي الزغرب أيام وحنكو أرجني نم مدوءة أو هو يديسو هند ما يا هو يديسو هندي أي تاي أبي سنيجيريا أيام كو أرجني أو نوشة جاي إن مقايد السجي نك كفرتين عاصمة دا الزغرب كرواتيا كدبنا كشيدين شيد معني بسارة هذا شقارة وياي سيدا قولي ماذا أي شيء يسي هندي مالو البوي جوهان ضي حادات تدور الشيخ حسين علي هندي أو عاد قار كيسا معني قرع سيان في هادينا كله وكوي المدو وكسر دقاقني وعن ماني بوسنيا هرسكوفينا الحمد لله ضد مسلم قار كني مسلم بعد دولة دان هجامين يسا ما كيسا انت اسمع اسكرت سيفي عبا نقود هاد ليني وانا سو شيء انا صومالي نهاي انا كسر عنا ورباه انت مايلاند ساوثن ميديا علن كان بين ويدينايين علن كان مركي ويديان وحان دهيناي سوماليدو معني لبا قيبود وي ماي مخاوي علن كان واكي ماي وان اشرحيناي بلوغان واكي ماركيس لخدن كي لقاطي جمهوريهدا كان عسانكا اه ووبيغا مايلاند وبيدا دولكا وبيدا كان وا عغاركا دولكا وخصوصاركا رنتي دد بدن با جعلاداي او ماركيس oo ajnabi ah oo wadamada aan anagu maraynay iyo xataa askar oo qarkood noo sheegay inay doonayaan inay meediyaha SMC ay la hadlaan oo wareysi aan ka soo qaadnay qaar ba markaysa macnii sawira oo naga codsaday inaan la galno macnii waxay la yaabeen dad madow ah hadana Soomaali ah maraayo wadamadan oo hadana meediyan ay dhahaayo oo biography diyaarinaya macnii wax kale la noqotay qaar ba waxay nagu dhahayn idinku ma baasaborra wadan ee ma arkayse macni qaar ba waxay lagu dhayn daroogo laakiin qofka shaqligiisa fiirinaayo place-ka xuduuda marka aan is aragno shaqligaaga ay fiirinaayo qalabka iyo markay arkaan qaabka u diyaarinaysid iyo sida ma arkayse macni hawshaad ay tahay kaamirooyinka ku rakiban baabuurka macni isla markii way ku fahmayaan marka sidaas daraadeed waan ka weynay hadana waxaan u gudubnay Bosnia markaan ka soo baxnay dalka Montenegro ayaan galnay Montenegro waa dal hal wadan gasha oo aad u yar oo dadkiisu 700 kun aan gaarin oo sida runta ah macni bad kaliya ku wareegsan jasiirada la dhigi kara waa meel dalxiiska ku wanaagsan dad ethnicity go'da ama salkoodu meel kala duwan ka yimaaday ay degan yihiin Montenegro caasimadeeda Podgorica ayaan tagnay biograph aan ka soo diyaarinay macni habeen aan seexanay iyo maalin baan joognay oo ku soo wareegnay hadana isla maalintii dabaan ka baxnay dalka Albania ayaan galnay Albania markaan galnay hadda waa dal muslima laakiin gaalana way ku nool yihiin qof walba ku nool laakiin dalka noogu dhibka badan haddana noogu wanaagsan buu ahaa dadku waa dad muslimiina laakiin ma arkayse macnihi nidaamka nidaam ahaan dawliga wadooyinka baabuur wadinta dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa qofkii raba inuu wadamadan soo maro lug uu ku soo maro Albania markuu marayo si gooni ah u taxadaro wadadii oo furan eeyga soo galaya baabuurka dadka soo galaya waxa soo galaya xayawaanadka macnii meel sharci fiican ka jira ma aan waa like wadamada carabta qaar waas ana ma tagin laakiin sida la ii sheegay masajidu waxa xusid mudan Montenegro markaan maraynay masajidu ayaan ku leexanay oo tuulooyin ku yaala dadku waxay u degan yihiin marka dadku waxay u degan yihiin wadamadan inkastoo ay isku dhex jiraan meesha waa la isku dilay wadamadan oo Yugoslavia la isku dhigi jiray dagaal culus baa ka dhacay oo la isku baabay sagaashamayadii goobihii dagaalada raadinay ka dhacay inaan markayse tagno oo aan macni warbixin ka soo diyaarino waanu tagnay meeshii dagaalka uu ka bilowday ayaan xataa gaarnay marka aad xuduudaha dhul xuduudaha marka aad maraysid xuduuda dhib badan waa waxaad la kulmaysaa dad kale xasaasi qaba macnii aas dowlad ahaan oo ma arkayse way isfiirinayaan xuduudaha aad loo adkeeyay balse dadka waxay u degeen meesha ku socda waxa weeye diin qowmiyad baad moodaa inkastoo isku dhex jiraan macnii tuulad maraysaa qaryo qaryada markaa martid waxaad ku arkaysaa masaajido waa meesha muslim degan yahay Montenegro boqolkiiba 20 dad dhaweynaya waa muslim الحمد لله تضوض بقول أكون بقول كيف لا بعطل مسلم واحد
masaajidada markaan aragnay annagoo caasimadda 5 km 10 km aan ka soo baxnay waa ku leexanay iyadoon qofna aan joogin. Masaajidkii markaan ku leexanay sunnaan ku tukannay dukaan u dhow oo dad muslimna ay joogaan, laakiin ma arkayse macnihii gabadh joogto aan xijaabnay aan la kulannay, waxaan weydiinay caqiidadooda. Ma arkayse masaajidkan waraysanay, tuuladan waraysanay, inta ku nool ma arkayse qaabka sida loo degan yahay, waxay noo sheegeen in ay ma arkayse xaafadda muslimna ay u go'an tahay dadka muslimiinta isla degaan ilaa iyo xaafadda 3,000 adii 2,000 inay degan yihiin. Haddana waa kasoo baxnay, muuqaal aan kasoo qaadnay, waxaan imaanay masaajid labaad xaafad kale ku yaalla, waan galnay, waa ku weysaysanay. Masaajidkii markaan galnay waxaan kula kulnay nin oday ah oo ma arkayse macnihii Montenegro u dhashay, oo macnihii 70 jir ama 60 jir aan ku qiyaaso oo kitaab qur-aan akhrisanay. Aniga maxay ibraahim wadani cameramanka markaan u galnay waa salaamnay, waan isu sheegnay inaan Soomaali nahay, inaan Mailand kasoo jeedno, inaan wariyaal madax bannaan aan nahay, biograph aan diyaarinayno. Kadib wuxuu naga codsaday in ma arkayse uu Soomaalida salaamo. Wuxuu igu yidhi dadka muslimka waa walaalo, macnihii midab iyo ma arkayse macnihii waxba kuma kala duwana. Wuxuu noo soo qaatay uu nagu yidhi muuqaalkaad ku arki doontaa mustaqbalka insha allah, maxamed calayhi salaatu wasalaam muadinkiisi inuu bilaal ahaa, bilaal ku soo celiyay dadkana. Ma arkayse dadka ugu sharafta badan u ahaa, yidhi marka aad baan ugu faraxsanahay waa yaatiinu yidhi idinku soomaaliyaanna. Wuxuu na tusay marka sawir moobeelkiisa ku jira mar uu Istanbul tegay Turkiga, uu na tusay markaasa wuxuu nagu yidhi kan maa tihiin, macnihii ninkan Soomaaliya uu sheegay maarkaysa calankan buluugga ah. Markii kadib baabuurkan tagnay, calankan usoo qaadnay, masaajidkan la galnay calanka, xataa markii dambe waxaan dhahnay waa kan, haa kanna waa kii Mailand oo gobolka Mailand, maadaama Soomaalida maa iyo maxaa tahay. Marka isku soo wada duub oo kusoo dhaweynaya war degdeg ayuu jiraan malayna raalliyaal. Halo, war degdega ma jira? Halo, laifan ku jiraay war degdega miya jira? Ha, waa ka baxaya wax yar kadib si qaas haddii la ii rabo waan idiin soo galaa insha allah, waa soo gabagabayna. Hawshaad wada adiga marka isku soo wada duub. Odaygii aad baan ugu faraxsanaa, yuu yiri inaan Soomaali la kulmo, dad muslim inaan la kulmo. Waraysiyuu dhiibay, waraysiga maxay ibraahim wadani ayaa macnihii duubay, luuqadiisu ku hadlay waxyaabaha cajiib kale. Waxaa weeye odayaashii hore sida odayaasheenna af ingiriisiga ma yaqaanaan. Waxaan weydiinay ingiriis ma taqaanaa, mayuu yiri faransiis, mayuu yiri italyaaniga, mayuu yiri jarmalka, mayuu yiri hata soomaali maba yaqaanba. Wuxuu igu yiri inuu yaqaano luuqadda serbianiska ama luuqadda dalkaasi looga hadlo, kadibna luuqaddaada ku hadalaan dhahnay shanfarood le mar walbuu isfahmaa. Erayadii aan fahmi karnay baan muuqaalka ku turjunnay annagoo la fadhina, kadibna ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan u duceeyey. Annaga wuxuu nagu yiri lacag ma idin siiyaa, dalku waa fakhri laakiin lacag ma idin siiyaa, waxaad cuntaan ma haysataan. Ma arkayse aad baan ugu madowgii ugu horreeyey aan arkay waayo oo muslimiin ah, ma arkayse oo meeshaan noogu yimaada. Waxaan dhahnay baab waa mahadsantahay, nooga taariikhayaan dhahay ahwaasha muslimiinta. Markaasa wuxuu nagu yiri meeshaan annaga waxaan dhahnay gabdho badan kuma arkin oo banaanka maraayo xijaaban maba arkin, aan dhahay aawo gabdhihiini ma xijaabayiin mise ma xijaabna. Markaasa wuxuu igu yiri gabdhahayagu guryahay ku jiraan inta badan oo muslimiinta ah, haddii dan shaqo iyo mooyaane ma soo baxaan, laakiin maarkaysa midmidda aad aragtaan oo muslim ah aan xijaabnayn way iska jirtaa, laakiin badanaa guri joog waayo igu dhahay ama shaqo ama guri. Waxaan weydiinay dagaaladii ka dhacay 1990-yadii wadamadan Yugoslavia la isku dhaho taariikhdiisa waxa uu ka hayo. Macnihii wuxuu nagu yiri inkastoo hadda fahamka uu cuslaa in macnihii dhibaato badan meeshaan ay ka dhacday, isla markaana macnihii qaryo loo degay sida aan sheegnay, waa kasoo gudubnay. Waa tii Albania aan imaanay. Marka Albania aan idinku soo celino, Albania markaan imaanay masaajidaan ku leexanay, iyaguna ma arkaysa in badan yacni waa ku tukanay, dad muslimiin aan la kulanay, dad aan muslimiin ahayn aan la kulanay. Laakiin Albania waxyaabaha la yaab kale waxa weeye markaan biograph aan ka diyaarinaynay caasimada Tirana ama Tirine, qofba sida u yaqaana dalka Albania oo ugu yaraan 3 million oo ruux iyo ka badan ku nool, markaan caasimadiisa usoo istaagnay sidii taariikhii la sheegi jiray,
نين عدان اه مركو افريكي يمادو او ميل استاغو دادك ايكو صحومي جيرين اوكار ايه دادكو نوغو صحومي دادكو معني وين صحر هيريين موقال ايران كسو دوبنا يقونا ساس اينا صحر هيريين انيكي او انت تاغن كاميرمان كيو حاجة تاغن بابور كانو حاجة يالا ماركي سي انت بايوغراف اخرين بايوغراف وين اخرسا او معني اصميسا دالك تاريخ ديس انت ودني ساس اينا وغو صحيومي دادكو مهد لايان لما انتو قفكي قعان تسارنا يان معني مذو ماشاهي ماد ايليا بي واسمع سلابيني وحنو قدبني هدنا حدود ولو ذاكو ودنك البانيا دالك مسدونيا وعن بيكسنين عاصمة اسكوبيا مسدونيا واتقانا روش كي سارنتهي ودلالكي ماركي سمعنيه سوفيا ديونيين كي دقال الله عسلا كدعي انت يدى بضلنا يدو اي بدباد دي قحوتيكي تيرادة بضناسة عشما يدي سي ان انك ايو اذا عضاها اتكفير سنجرتين معنيه يو وضفكو عاقفي اي كتحايان كوسفا اي بوسنيا لباتوين كي كدعي الوقتين كمانان كي دنتي مسدونيا انتقني مسدونيا ما كانت تجينا اللي بقى تفرق بدل بقى مرني بنك سفر كا سوماليدا هدي ماشان لكيني لها وحن أجنهي إن معنيه أوجيران قوة محاجة حدود بدن إن وحلا قبصن لها قبردنا لول لقب الله أبو تصالح لقب الله أبو مقدسه الله يجمهورية الميلان ماركيس حضر وأفر بقوله كيلومتر أو كلا أو بور أفوليسيت إركاس إنتا تكتو أو أتكد عيسيت أيام كسعنا أفر بقول شن بقوله كيلومتر أو معني لما تدقانا أو ساعة مركز سعوتي قرية وحاكو أركيسا ميل بورا سارا أو نال ديريريريريريخ أولا وكيكود بيسا وادي يدا إلهي أود ديس قفك حتى معني أود إلهي وحصوصا يعني. مركز إركاس تكتو دولك هوس وادي يدا مرايا بورا هسي ساس أي تهينا دولك هاسي سيدا او ادك جيدتك ان كو سكنوا وا لا جهي دد با كشقي وا لا جيو وجدا ان لا غويي مينوي لا غويي لا شوبي لا ديساي او معني ان لا مرض كلين عكسي كان سوماليو لو قوميه دد ككوبن ما يي مخا دول وخي لين سيدا او فيتسن ما انتنا غاريه كبخ مقدشو اي بيدبو 247 كيلومتر او دول سيدا او سمن جيد ما جرو هدو جيرنا حتى isagoo sida ah waa lagu dili waa lagu dhac waa lagu kufsan sidoo kale gaar ka ayaa daad 750 km waxa weey dhibaato taagan jid ma jiro dhac kufsi marka waxaan u maleeynaa dhulka sinaashiis iyo dhulka marnay qofka Soomaaliga duu meesha ii maado wuxuu dareemi lahaa dal fiican inuu leeyahay war iyo dhamaantii marka waxaan ka baxnay buurihi xuduudi waxaan tagnay goor subax habeenkii oo dhan saan u socday ilaa gaarigu 120 kuma socon karo buuraha waa inaad ku socotaa konton afartan soddon labatan toban بورا هذي كلا ده قرر كده على نسيبك لكن واحد مدلي أما واحد انتهى قصة عطان أما مذا كينا مذو سومالي أو مانتي ده شيء ولا ليه إن سوريا ده لسكو هايو أدي يا بيس سكر دوانا نعرفه واحد وانا قاطني حدودي ما كان يستغني وين السيد ده ينكو ألبانيا وحن قلنا مسدونيا مسدونيا ما كان قلنا صباح يا هاي وانقل قلنا إلا يو بقولي كتر كيلومتر بوران كسرني ودول بوروت دول كانت بدن سيد التاريخ العلماء اي شيغي سوى دول كان دول مسلمين اي دقنان جرين ولكن للدورية بديه وعليس لساري وحان تقني حدود دا مركا وقور ريسا حدود دا قريقو بديه ولقا قنا حدود البيني للا دا هاي حدود وحي للا دا هاي مسدونيا مسدونيا اللي حدود دا لقا قنا منا وحا للا دا افسوني ايا للا دا جوجل كانت داكو خورتان واركرتان مقالنا وانا دي كاينا افسوني يعني وحي كتالا قبلك قفلية أي كتالا وأنا ماش هذا أنجبنو قبلك غريقة كلكس أي معني وحدود بس وحنا تاني مركب حدود كله وبقول يلا باتن كيلومتر بنكب معنيه بري معني كجاء أدن وما جعده لكن ويدو بيا ذكر كماعي مركب أنت جمي أنت أنسي سعني وحنكو أرجني مركب ماله تاريخ لها ما دام مساجدنا أن صامرني ما لو حاكو أرن سكت دول يوروب تان أنت بدن ضدك يوروب تان جوجا يعني ما وحد أركيسا برؤية أركيسا سأسعد تولوينك براها سأسعد حاكو أركيسا ما لا بالصي أو أرتبكس أو بدن ضدك كان أرتبكس معبد أه أو ضدك يعني توبي لا ذهيب ضدك وإيمانا يان شو معيش دنا يان توبي فرايان يعني إذا ذي أسوء علان
ومعني جدك أكتي سي كطالة والقرحيي معني اسميال يرير أو كردوان بيلا هاي عدنا مدقنا وعدو باورا لغو إمانايا باسكيلا لغو إمانايا موتوينا لغو إمانايا مكينة لغو إمانايا دادك معني دادك آمين سن عبادة دو ماشا سيكو قدنايا ماشي ينتقني إلهي سي أين نوقع عريسينين مدح قلنا نقو ماشاس مدانا ضد مسلمنا لكن معني عدين بان كسو قادني ماشي وكسو طريقين موقالو يسور وسو قادي معني تاريخي وحي ماشي قرنا انت افهمي كرنا لو قد اوغو قرن ولو قد روشك او كلا لكن وإل بحين وحي قرن لو قد كلا او لفهمي كرا اللاتينة اي كوس قرن انجريس وما قرن لكن فرتو ده حقو لاتين كتاد بربرتو وحبا كفهمي كرتا انا جاهل بان هاي لكن حقو وحبا فهمي كرا وكسو قدبني كدب مركة افسوني انسو ابارني ماشي عن كسو تقني إلاي إفسوني وحي أجرتها شنبقل أو كيلومتر يعني شنبقل إلا أطن مالا سنوانا شنبقل إلا أطن شنبقل إلا أطن بي أجرتها إسلام كان ماشي هدا أنجو من غريقة كيلكوس كيلكس وحي أجرتها عاصمة أطنس شنبقل إلا صدن كيلومتر يعني ذو حاوه إيه لقى صوب الله حدود ألبانيا مسدوني إلاو ذاتو إلاي أطنس وحي كبضان تاي كون كيلومتر oo socoshaa oo dhul buuroodna uu u badan yahay highway-gu wuxuu ka bilaabanayaa 120 km ama 130 marka aad jirto xuduuda Macedonia Albania la leedahay marka kadib aad highway raadin kartaa waxaana highway-ga laga galaa meel la yiraahdo macnaheedu Tosca Bitala Toscaeda ayay kugu gelinaysaa marka daawadayaal haddana waxaan rabnaa wadamo kale inaan gaabno marka aan jasiiradaan Greek aan ka soo dhamaano intaasna waxaan u sameeyneynaa li taariikh in markaysay aan soo hubino inay Soomaali joogto wadamadaas in markaysay dad madow ay joogan diimaha dadka muslimiinta inaan la soo shaqeysano gaalada inaan la shaqeysano waxaan ku noqon doonaa kadib Croatia aan rabno inaan markaysay macnahi taariikhda farabadan siiba gobolka Dubrovnik oo ah barti dagaalka sagaashameeyadii Serbia iyo Croatia wadamadii Yugoslavia la isku dhigi jiray barta dagaalku uu ka bilowday ayaanu soo duubi doonaa oo aan rabnaa in aan macni faafayn dheeri aan ka keenno oo dadka deegaanka meeshaas degan sidoo dagaalka u dhacay iyo qixi macnihi ay nooga sheekayaan si hadhow marka shalay siday ahay meeshaan iyo maanta horumarka ay ku talaawsatay aan ummada Soomaaliyeed u tusno labada qowmiyadood ee maayay maxaaga in dadkii shalay isdilay maanta macnihii intay heshiyeen wadamadoodu ay dhisteen horumarka ay ku socdaan muuqaal ahaan aan idiin soo bandhigno runtii gobolkan Dubrovnik ee aan u noqon doono waa gobol aan caadi ahayn warshada male laakiin maraakiibta fadhida dooyaha fadhiya dalxiiska macnihii waxa sida ay u kala socoto markaysay buuraha la jeexay badaha lagu gooyay magaalada wabiyada la soo leexiyay unbelievable wax la rumaysa karaan waa la yaabaysan waa idin soo tabin doonaa si muuqaal cadaan marka si aan waxaan rabnaa dhawdi aan u tusaalayno war dadku way dagaalamaan Serbia meesha ay timaaday ee gobolka Dubrovnik ayay timaaday way qabsatay way jajabisay sawaariiq ay ku garacday Serbia waa dalka saddexaad ee ugu awood badan dunida ay ahay sagaashameeyadii waayo caasimadda Belgrade Soviet-ki meesha fadhiyay Yugoslavia Tito meesha ka talin jiray marka qabsashadii ay qabsatay maanta Serbia ma joogto meesha marka guriye la iska qabsado iyo beero la iska qabsado iyo markay sameeyni in la isdilo war dadku way isdilaan way waan la is qabsaday laakiin heshiis wuxuu imaanaya marka la kala faaruqo maanta dalal kale madax bannaan oo macni dadkooda dariska ay ismaynayaan la wada nool yahay marka waxaan rabnaa goobii dagaaladana iyo goobaha macnihii Soomaali aan ka weynay ama aan ka heli karno intaba inaan idin horkeeno waxaa xusid mudan dalka Hungary aan ka tagnay Hungary markii aan maraynay waxaan ku aragnay in Soomaaliya Hungary Budapest caasimadeeda waxaan ku aragnay in Soomaaliya ninka Soomaaliga maana magaciisa ma sheegayno laakiin waan sheekaysanay horta markuu na arkay dadaal uu gudbay waxa ka sheekayna wax kama doonin markuu na arkay wuu istaagay hotel aan ka soo baxnay caasimadda Budapest buundada ilaa Budapest sida taariikhyahanada ay sheegaan ama culimada diinta Islaamka labay u qaybsantaa mid ay saddexaysay dadku ma ogaa Budapest waxay u qaybsantahay
بودا يا بست و وبيجا دنوبا يا دحمرا وانا ماشي تاريخي انا ذا اشيغين اسلام كانو سو غاري دولدي سليمان قانوني وهجامين اي عثمانيين تا وبرتي مركي اي دقال كسو قاطي جسيرة دي غريق اي وير كو قادا يا اسلام كا ومعني غوبرنطور كا غوبلدان نيكي بوسنيان كا اها مسول كا اها تلدي ما كاي تشانا يين دولدي اسلام كا اي كو رفتين بودا بست اي بلغرين اغسي قدبين برتي يا استاغنا مركي marka markii Soomaaliga marka gadaal u gooday xubin ma Soomaaliga tii ha maxamedullah hadlay anigu aqmaray maxamedullah hadlay maxamed markuu la hadlay oo maxamed soo celiyay waa soo imaana waa is wareysanay war maxaad ahaydaan dananiyo noo waran markaas waxa uu yiri anigu oday Soomaaliyeed baanahay gobolka ka soo jeeday aan dana qabiil booyti markaas waxa uu ugu yiri maayo anoo oday Soomaaliyeed baanahay ma aaminsan ilaan laan sarsaan ma aaminsan okay waxaan dhalanayo annagu inta xalaalaan raadinayna waxaan rabnaa meel maqaayad islaam u leeyahay iyo masajid meel aan koobto wuxuu yiri haa way idin kaxaynaya okay na kaxee marka waxaan dhalanay laakiin mar badan na kaxaynaysid annaga biograph aan rabnaa meelaha taariikhiga ah inkastoo inoo qoran yihiin waxaan rabnaa inaan aqoontaada na geysid soo wada cashayno marka kadib aan sheekaysano oo kala tagno markaas wuxuu igu yiri محمد أبو حنا كاميروي كنا صقلا حيروا ولا الكاميروي كنا جت وجيه دل كان وادل كله حالات كله وين هو إذن كوا هو رب ضم بعض دان أبو حنا جت داية وحين بريدوب تعالى إذن لجوين ما شان هو بوليس كده هو هو رب ضم طيب با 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 نك محابوها أوكي وحنا لهم وياي هاي وكاي هاي مرك ونجد ديدا أنا وكاميرا دو ضن إسرعنا با كاميروي كخل كان دكان هوتيل كان دكان بابور كيان قادرنا وإسرعنا ونهجي waxaan u geeyay wuxuuna geeyay maqaayad dad islaam ah iska leeyeen oo turki ah horta nimanka turkiga ma sha Allah dhaha koodi aan tukan xataa masajidada toban turki haday tuulo timaado koow masajid ay aasaasayaan waana sunni nabi maxamed umada markii ilaahay barakeeyay diintu macni shaqadooda galiya nabi maxamed markuu qaxay guri ma dhisin wax kale ma samay markaa uu horeeyay guriga ilaahay masajidu ka taagan madina wad ogtiin ma ka markuu ka qaxay sida taariikhdu ay sheegayso islaamka بس عن تضيح ما الورد هو يكفر إني ما كاس إني من إلهي بركيه وإلهي الداعي أنا جنا سيدو الله أنا جنبي كان أنتو كان قاران كمساجد كودي ذا أوتوماتيكال معني قاعد لك جنب تين سومالي أو كله قبل كله وذا معني محام مايلين وحسينا إيه شكله ما جت مس ماشي أقول عشان إني مركي كدي مركي شاك عن قلنا مركي وحن قلنا سومالي سيدو اللي هو يتكلم مركي أسوي حيويري نهاية أنا جمال فيسبوك جمال بني ديكو أركايه إذن كو لوين ماركي سمعنيه كرباش هاي معني هر أمين جيسوي هو أبا نتقاني محانو أكبر طيان نهم إنما يونيمون هوريسا ومعني أم سردون مش قينا هاي أما ماركي سمع الكسعودة وبجد وطا أما سئون إنجي أو وطا إلى إكتيني نيمون باور وطا قرب وطا وريقا هاي جورناليستيا ورحوين تان أركي جري متينو يلي ماركي كندي والمركي سياسة دي وضا قلني نكرر سلدير وحا saldeero kasoo jeeday ee waa sheekaysanay markaan ismari weynay sheekada qosol Soomaalinimo markaas waxaan ugu yiri war waxaan dhaqay waayay dad Soomaaliye meeshan koobta noo sheek wala kulmayna waan raadinayna intayna bixin ee Soomaalidi wuxuu ugu yiri niyo Soomaali meeshan way ku yanaahay wuxuu yiri hal way ka tag hal qof oo Soomaaliya ama meeshan 20 sano deganaa qofkaas nin aad u wanaagsan waa waa ninka dhammaanteena caawiyay magaciisa si sheega waliba uu noo sheegay wuxuu yiri ninka waxa la yiraahdaa Xuseen waa nin Mailand u dhashay ama raxweyn gabar Hungarian ah oo gaala ah ayuu soo muslimiyay kadibna markuu soo islaamiyay way xijaabatay salaadada ay tukatay uu guursaday caruur ay u dhashay haddana baasaboorkii uu qaatay waxa uu guuray waxay u guureen ingiriiska ninkaas luqadda hangiriyaanku yaqaanaa waa nin Mailand ah anigayga hadda waan u baahnaa inaan la kulmo waayo waxyaabo badan baan rabay inuu iga caawiyo waa nin dadka Soomaalida aad u caawiyo telefoonkiisa noo raadiyay aan daan xataa qof yaqaan hadaan la hadli karno waa raadin laakiin waa weeyay inaan la kulanaan rabay runti ninka Soomaaliga hangiri ku kulanay laakiin Bolan hadhihi Czech Republic hadhihi maakaas waddanka Montenegro hadhihi Montenegro horta madow ma ku arkin ba Croatia
macnihii ninkaasi hooyadiisu hindida tahay aabihiisu nigeriyaanka ama qaayada damcaan ku aragnay ee albania iskaba dhaafarta ee dalka macedonia madow maba ku arkinba abadan. Sidoo kale ma arkayse hadda griiga madow uu joogaa, laakiin gobolka aan joogno hadda efsoni xuduudda agteeda oo kiskis la yidhaahdo oo macnihii 533 kilomitr u jidha caasimada Athens, macnihii ilaa hadda madowna kuma arkin, kumana aynan arkin Soomaali. Jasiiradaha aan u socono haddana u malaynma inaan madow ku arki doono. Markaan soo noqonona waxaan rabnaa caasimada Skopje ee dalka Macedonia inaan soo gaadhno, balse dowlad ahaan, askar ahaan, intaan la sheekaysanayno xuduudaha Griiga ugu adag, waana sababta keentay dadka Soomaalida markay tahriibayaan inay Griiga askartoodu balayska ay ka cabaadaan. Griigu waa niman, markaysa askartoodu adag, laakiin Croatia hadhihiin, Montenegro hadhihiin, Bosnia iskaba dhaafarta. Bosnia, dadkan wadamadan Montenegro waa dad farxaan ah, iyo Macedonia waa dad macnihi askartooda markay Soomaali arkaan, Soomaaliya yaa Mainland SMC markaan dhahno macnihi calanka aan tusno, ah good Soomaaliya 1991 ay ku dhahayaan macnihi, laakiin dhalinyaradooda Ingiriis ku roon si lamid a sida dhalinyarada Mainland luuqadaha ay u barteen oo kale, dhalinyaradooda Ingiriiska ku fahma odayaashu waxay u badan yihiin, saasay ku fiirinayaan, luuqad kale ma yaqaanaan. Inta badan mid baa Talyaani laba eray tuuranaya ama laba erayo Ingiriis oo macnihi dhintay, laakiin odayaashu ma yaqaanaan luuqadaha kale ee ajnabiga ah. Afafkooda waayo waa dad communist, hadday dimuqraati noqdeen, laakiin waa dad communism macnihi kusoo koray muddo sano badan, dictatoriyad macnihi la qafilay qafilan waayo macnihi odayaashi hore, xuduudana iyagaa u badan, marmar dhalinyaro waa ku arkaysaa. Laakiin intaan arkayna balayska waa la sheekaysanay, waa la faraxnay, qaar baa lagu yiri xataa kuwa Croatia, journalistyaal ma tiin ha oo Soomaaliya ha journalist communist oo nagu dhahay codkooda journalist communist, macnihi journaliste wuxuu la mid yahay communist, macnihi uu dhib badan yahay camal. Sawirkaagu wax kale ka dhigaaadkaala xasil meelihii aan soo marnay Griiga xoogaha askartooda niman aad iyo aad u xiran xuduudaha, inta badan maalinna waa marayna, habeenna waa marayna, laakiin habeenaan u badnay. Xuduud kasta aan marayno muuqaal baan ka hayna, macnihi markaan gelayno iyo markaan ka baxayno kulli waa soo duubnay. Laakiin xuduudda ugu adag Griig waa inaan runta ka sheegnaa, markaan sii socnay ma ahan markaan soo noqonay, qofkii raba inuu soo maro ayaan usii sheegaynaa. Waxyar xasan maxamedow, waxyar qofkii raba inuu wadamadan soo maro, horta wadamadan waa wadamo cabsiya, dadka madow cabsi bay u tahay, laakiin qofkii raba inuu soo maro wadamadan lacala Croatia, Bosnia iyo Montenegro, sidaas isku injiq Serbia dhinac saaran iyaduna. Haddaad rabtid Serbia inaad soo martid, waa inaad ku tashataa Serbia inaysan midowga Yurub ka mid ahayn, kow Serbia inay iskala weyn tahay iyadoo gaajo ah wadamadan, labo Serbia in cilaaqaad wanaagsan aysan lalahayn, xasaasiyad badan ay iska qabaan xataa askarta xuduudaha ay ka dareemaysid Serbia daa tiraadid ay ku dhahayaan, macnihi waa dagaalka kuwii soo bilaabay waay. Marka Serbia horta xagga dhig, marka laakiin aad rabtid wadamadan Montenegro inaad u gudubtid ama aad kaga sii gudubtid, waxaad ogaanaysaa xuduudaha waa dad isla degan oo la kala jarjaray xuduud loo sameeyey waay, dad isla degan oo qaybna inta loo gooyey oo macnihi boqol dundun oo kale waa dundun waa taqaanaan. Haddii GPS ka awoodatid intaa baxe Bosnia afka gelini, intaa baxe Montenegro afka gelini, intaa gale dhag, macnihi khatarteedaa badan. Laakiin qofkii raba inuu Montenegro maro waa inaad qaadataa gobolkan hadda aan ku noqon rabno la yiraahdo Dubrovnik waa gobolka saaran Bosnia iyo Montenegro dhanka Serbia maahan, waana meeshii dagaaladii Yugoslavia ay ka dhaceen, waa barta ay ka dhaceen. Aan rabno inaan biograaf ka soo diyaarino dadna aan kusoo wareysano, xabadda kow meesha ay ka bilaabatay, meesha aan rabno waa bartaas waay. Marka aad Dubrovnik aad timaadid, magaaladeeda centerka aad timaadid,
waxaa qaadanaysaa haddii aad rabtid Montenegro Neom. Neom haddaadan qaadan wuxuu kaa dhigayaa inta badan Bosnia. Neom waxay ku geynaysaa si toos ah xuduudda Montenegro. Marka kadib Montenegro hal wadaa gasha Podgorica waa caasimadeeda buuraad ka dhacaysa wadada lixdana ugu badan ama sideetan ma arkaysa 19 ku socon. Haddana dhowdii haddaad rabtid Albania waxaad ka baxaysaa xagga iyo Gorizia. Buuraha Gorizia, Gorizia aad ku socon doontaa buuraha tumaysa. Marka isku soo wadado walaal barnaamijkan halkaas aan ku soo gabagabeynaynaa insha Allah ta'ala waa live ko idinkaga imaanaya magaalada Efsoni ee gobolka Kiskis ee dalka Greega. Inta aanu ka kulmi doono muuqaalkan, muuqaalka xiga dardaarankan waxa weeye camalkana Ilaahay dirtii u qabo, maxaa yeelay midkaad uu camal falaysa daraadii eebbe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa u dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya laysma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, waa Kiskis Life Greek SMC saaqaadka dunida. Intaan sii soconay aayaad quraan oo badan waa dhageysanay, buuraha intaan maraynay qudraddii Ilaahay baad xusuusanaysaa. Mararka qaarna maarkayse macnihii suugaan Soomaaliyeed oo maarkayse maya ayaan muuqaalada ku soo daraynay aan duubaynay, aan idin soo bandhigi doono mustaqbalka wadamadan cajiibka. Marka insha Allah eesaasi mid ka mid ah ayaan ku soo xiri doonaa oo macnihii qaraamiga Mainland insha Allah. waxaan idin horkeenay maxamed ibraahim wadani oo hadda macnihii Kiskis Greega ku sugan. Maxamed, saddex maalmood ma hurdin, qoraan oo ku jiray, nasiishiyar oo ku jiray, qoraan waa idin salaamay maan dadka mayga ah. Waxa u sheeg taariikha noqotay new anis san salaamay salaam kale walkal mahay inta la sheegay la jeedinka sin sheegay ma hasin adiga ma tahay wala maxay bray wadani wad aragtay saddex habeen iyo saddex maal madbuur soo uga dhacay Greek maat hadu urta kasoo kacay. Okay, Yes, you got my-
Yo, I'm a kid, but he died in the Medina.